ku soo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saarko meel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo axad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka digay qorshe halis ah oo damacsan fahd yaasin islamarkaasina si public ah u weeraray milkiilaha dowladda federaalka soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka qayb galay barnaamijka dood wadaag ah su'aalo lagu weydiinayay ayaa weerar afka ah ku qaaday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka fahd yaasin isaga oo ku sheegay inuu yahay milkiilaha dowladda islamarkaasina qaladaad badan uu galay xasan sheekh maxamuud waxaan u sheegayaa in fahd yaasin oo markii hore la wareegay madaxtooyada balse la ogaaday sida uu ka yeelay sidoo kalena ciidamada nabad sugidda booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda uu dhammaantood wada dumiyey ayuu yidhi islamarkaasina eed culus dusha u saaray milkiilaha dowladda waa fahd yaasin nise ayuu dumiyey booliiska ayuu dad ku dul dumiyey haddana ka yeeli mayno inuu siyaasadda dumiyo wiilkan adeerka u ahay waxaan leeyahay hoos wax waan kuugu sheegnay balse hadda public baan kuugu sheegaynaa ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya ayaa hadda waxa uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha ee aad u dhaliilsan dowladda madaxweyne farmaajo waxaana uu ku eedeeyey inaysan bulshada wax u qaban sidoo kalena ay doonayaan inay farmaajo faramaroojistaan doorashooyinka qaranka si kastaba ha ahaatee xasan sheekh maxamuud ayaa si public ah oo su'aalo lagu weydiinayay si xun u weeraray wiilka adeerka u yahay fahd yaasin islamarkaasina ku sheegay inuu yahay milkiilaha dowladda taa macnaheeda madaxweynihii dalka soo maray oo dalka 4 sano soo xukumayay waa u ogyahay madax in dowladda federaalka soomaaliya farmaajo uusan madaxweyne ka ahayn oo fahd yaasin maamulo ka yahay islamarkaasina dowladda uu milkiile ka yahay taa ayaa shacabka soomaalida u caddaynaysa wixii hore loo sheegi jiray ama siyaasiinta mucaaradka qaarkood u sheegi jiray laakiin iminka madaxweynihii talada ka horreeyay farmaajo ayaa iminka si cad u sheegay in fahd yaasin uu yahay milkiilaha dowladda madaxweyne farmaajo oo meesha farmaajo iska fadhiya oo keliya dhinaca kale shirweynihii u socday musharaxiinta oo galay maalintiisii labaad iyo qodobo xasaasi ayaa la filayaa in laga soo saaro magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa weli ka socda shirka musharaxiinta mucaaradka ee sanadkani ka qayb galaya tartanka doorashada soo socota ee 2022 kaas oo galaya maalintiisii labaad shirweynahan oo mid wada tashi ahi ayaa waxaa looga arrinsanayaa doorashada soomaaliya oo haatan hannaanka loo wado tabasho badan ay ka qabaan musharaxiinta intooda badan wararka ayaa sheegaya in mar kale musharaxiinta ay maanta si anba qaadeen qodobadii ku aadanaa doorashada iyo sida loogu gudbi karo khilaafka ka taagan inta badan musharaxiinta ayaa saluug ka muujinaya guddiyada lasoo dhisay ee ka shaqaynaya doorashada oo qaarkood lagu eedeeyey inay yihiin shaqaalaha dowladda sidoo kale waxaa la filayaa in shirkani laga soo saaro go'aamo ay ku midaysan yihiin hogaamiyyaasha mucaaradka kuwaasi oo la xidhiira doorashada soo socda ee dalka gabagabada shirka oo berri lasoo xirayo ayaa waxaa lagu wadaa in lagu soo saaro warmurtiyeed sidoo kalena lagu dhiso golo ay ku midaysan yihiin mucaaradka soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaana jira khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa shirkani in muddo ahi ka hurdila islamarkaasina waxa ay doonayaan inay halkaasi kala furfuraan dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble oo goordhow ka degay magaalada baydhabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa goordhow gaaray gudaha magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay oo si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi rooble iyo wafdigiisa oo qayb ka yihiin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxaa garoonka shaati gaduud ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada koonfur galbeed halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxda maamulkaasi ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey iyadoo ay ciidamo dheeraad ahi la dhigay waddooyinka muhiimka u ah magaalada baydhabo ujeeddada safarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu la xiriiro dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo arrimaha ammaanka sidoo kale wuxuu kulamo la qaadan doonaa waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan halkaasi waa safarkiisii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa uguna baxo muqdisho rooble tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha bishii sebteembar ee sanadkan 2020 si kastaba ha ahaatee wuxuu soo adkayn doonaa madaxweyne lafta gareen islamarkaasina xildhibaanada halkaasi ka soo baxaya inay noqdaan kuwo madaxweyne farmaajo taageersan islamarkaasina halkaasi heshiis ku soo kala saxiixdaan
xog xasaasiya mursal iyo farmaajo oo kala tagay iyo khilaafkii ugu xoogganaa abid oo soo kala dhexgalay. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa diiday inuu la kulmo taleefoonkana ka qabto madaxweyne farmaajo kadib markii uu ka carooday in aan liiska guddiyada doorashada lagu soo darin xubno uu watay Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Mursal ayaa wacad ku maray inuu dhuunta u gali doono farmaajo iyo Fahad Yaasin oo iyaguba kala tagay, isla markaasina uu burburin doono qorshaha ay wadaan ee doorashada afduubka inay tahay la aaminsan yahay. Mursal ayaa la kulmi doono musharaxiin waaweyn, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre oo saameyntii ku yeeshay la ogaa magaalada Muqdisho markuu yimid, isaga oo ka raalingelin doono sidii sharci darrada ahayd ee uu xilka uga tuuray, isla markaasina uu hoyan doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guddoomiye Mursal waxa uu la kulmay Shariif Xasan Shiiqaadan isaga oo kala hadlay inuu kala shaqeeyo dagaalka uu kula jiro farmaajii Fahad Yaasin. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkii ugu xoogganaa taariikhda ayaa soo kala dhexgalay farmaajo iyo guddoomiye Mursal, isla markaasina waxaa macquul ahay Mursal inuu la soo safto mucaaradka, isla markaasina uu kursiga la gidiyo madaxweyne farmaajo in muddo ahay kusoo jeesteynayay kursiga fila Soomaaliya. Dhinaca kale, xog xasaasiya gaadiid uu leeyahay Mahdi Guuleed oo lagu qabtay qaad qarsoodi ahi, saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in Isniintii lasoo dhaafay ay qabteen laba gaari uu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed qadar kuwaasi oo waday qaad si qarsoodi ah lagu soo gelinayay Muqdisho. Saraakiisha lala hadlay ayaa warbaahinta u sheegay in labadaani gaari ay kala ahaayeen qooqan booliis iyo cabdibile booliis ahi laga qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyagoo qaad ka soo qaaday xeeb ku taala duleedka degmada Kaaraan. Labadaani gaari ayaa la sheegay inuu midka cabdibilaha uu ku xirnaa qori, waxaana maalin kadib lagu wareejiyey saldhigga booliiska ee degmada Heliwa, inkastoo saacado kadib loogu celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in hore loo soo saaray amarro ah in ay dowladda la wareegto gaarigii qaad si sharci darro ay ku keeno Muqdisho, balse amarkaasi loo baal maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay qaadka ka yimaada Kenya, hase yeeshee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo geliyaa hab suuq madow ah iyada oo laga soo dejiyo xeebaha ku yaala duleedka caasimadda. Qaadka ayaa waxaa kadib inta badan lasoo saaraa gaadiidka qaar ka mid ay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ay leeyihiin saraakiisha ciidanka oo ku xiran qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo gaaray Badhan, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo weheliyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdi Casiis Cabdullaahi Cusmaan, wasiir xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland isimo maamulka gobolka Sanaa kan degmada Badhan, shacab iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Badhan kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey afhayeenkii isimada Puntland marxuum Garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Guddoomiyaha ayaa salaatul janaasada iyo aaska kadib u duceeyay marxuum Garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo ka mid ahaa hormuudka golaha dhaqanka Puntland, kana shaqayn jiray nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka bulshooyinka. Waxaan maanta halkan ku aasnay marxuum Garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo ka mid ahaa tiirarka dowladda Puntland, alla naxariistii janno ha siiyo, innagana samari iimaan allaha inaga siiyo, nin rabbi yaqaan oo caadil ahi buu ahaa, si gaar ahi waxaa ugu tacsiyeynayaa golaha dhaqanka eheladiisa iyo guud ahaan bulshada Puntland, ayuu yiri guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Dhinaca kale, arrin naxdin oo ka dhacday Muqdisho, gabar isku daldashay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho iyo arrimo yaab leh oo halkaasi laga soo tabiyey. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa gabar dhalinyaro ahi oo shalay isku daldashay guri ku yaala xaafad ka tirsan degmada Dayniil ee gobolka Banaadir, sida wararka ay ku heshay idaacadaha magaalada Muqdisho. Gabadhaani oo 15 sano jir ahayd ayaa ku nooleed xaafadda Saban Saban ee degmada Dayniil, isla markaasina daldashay kadib markii xariga qoorta isaga xirtay, sida ay sheegeen dad dul istaaga maydkeeda. Sidoo kale, gabadhaani ayaa ka mid ahayd dadka barakacayaasha ahi, waxaana magaceeda lagu soo gaabiyey oo keliya farxiyo, iyadoo markii hore guriga loogu tagay iyada oo meyd ahi qoorta xariga uga jiro. Ehelada gabadha isdaldashay ayaa sheegay in aysan ogeyn sababta rasmiga ah ee gabadhaani isku daldashay, waxa ayna sheegeen in keliya ogaayeen gabadhaani oo hooyadeed ku cadaadinaysay in telefoon u gado, hooyadana u sheegtay in aysan awoodin. Dhacdadani ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa xaafadaha ka tirsan degmada Dayniil ee magaalada Muqdisho.